wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idin hayo calanka TV qodobada aad ku daawan doontaan wararkeena habeenimada waxaa kamid ah hub casri ah oo maanta dowladda dhexe ugu soo degay magaalada Muqdisho xilli khilaafka siyaasadeed ee dalka ka jira uu aad u sii kordhay madaxweyne Farmaajo oo caawa jeedin doona khudbad xasaasi ah isagoo doonaya inuu xilka qaadis ku sameeyo Roble kulan shaki iyo cabsi badan ku abuuray mucaaradka oo taliyaasha ciidamada qalabka sida galabta yeesheen Ra'iisul Wasaare Roble oo dhagtiisu kor u taagan tahay isagoo ka cabsi qaba caawa mar qura in lagu dhawaaqo xilka qaadistiisa iyo Ra'iisul Wasaare cusub oo la magacaabo bada ay kuwa kale oo xiiso badan ayaad barnaamijkeena habeenimo ku daawan doontaan fadlan daawade haddii ay tahay marka koobaad aad soo boqoto channelkeena subscribe oo furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koobaad ee barnaamijyadeena mahadsan hub casri ah oo maanta dowladda dhexe uga soo degay magaalada Muqdisho xilli khilaafka siyaasadeed ee ka jira gudaha dalka gaar ahaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho uu sii kordhayo hubkan ayaa la sheegay inuu ka soo gaaray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dalka Ukraine ee dariska la ah dalka Russia dagaal xooggan ee kala dhaxeeyo hubkan ayaa la sheegay in bishii Abriil ee sanadkii tagay uu soo saxiixay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed General Oduwaa Yuusuf Raage oo safar ku tagay dalka Turkiga kadibna uga sii gudbay Ukraine labada dal xiriirka ka dhaxeeya ayaa baryahan dambe soo wanaagsanayay walow waxa hadda ay kala iibsadeen oo kaliya uu yahay hub balse xiriirkoodu uusan ku qotomin mid siyaasadeed hubkan maanta laga soo dejiyay dekedda magaalada Muqdisho ayaa isugu jira baabuurta gaashaaman cabdibilayaasha rasaas iyo hubiyaal iyo hub kale oo qaarkood loogu talagalay in lagu baaro miinooyinka hubkan maanta ka soo degay magaalada Muqdisho gaar ahaan dekedda Muqdisho Airport ayaa la sheegay in si toos ah loogu wareejiyay xarunta kaydka qaranka oo ku taala degmada Cabdicasiis xaruntaasi ayaa sida la sheegay waxa gacanta ku haya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo si toos ah u taabacsan madaxweyne Farmaajo khilaafka siyaasadeed ee ka jira dalka ayaa saameeyay laamaha ammaanka iyo hay'adaha dawliga ah balse Roble oo markii hore isku dayay inuu kala qaybiyo taliyaasha ciidanka ayaa ku guuldareystay haddana guud ahaan taliyaasha ciidanka waxay gacanta ugu jiraan madaxweyne Farmaajo hubkan ayaa laga cabsi qabaa haddii uu dagaal ka dhaco magaalada Muqdisho inay isticmaalaan ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo hadda gacanta ku haya maalmo ka hor ayay ahayd markii Ra'iisul Wasaare Roble uu ka gudoomay macaawino Imaaraadka Carabta isagoona sheegay inuu dib ugu celi doono lacag 2018kii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka qabatay airportka lacagtaas oo la sheegay in sharci darro lagu soo geliyay gudaha dalka macaawinada Ra'iisul Wasaare Roble ka soo dejiyay gudaha airportka ayaa la sheegay in markii dambe la ogaaday inay ahayd hub loogu talagalay in mucaaradka la siiyo si dagaal ay uga bilaabaan gudaha magaalada Muqdisho hubka laga soo dejiyay airportka ee gacanta ugu jira Ra'iisul Wasaare Roble ayaa la sheegayaa in isla habeenkiiba uu damcay inuu ku wareejiyo mucaaradka balse ciidamo ka tagay filla Soomaaliya oo koofi gaduud ah ayaa baajiyeen iyagoona sheegay in baaris lagu sameynayo ka hor inta aan la qaadin maadaama macaawinada wasaaradda gargaarka aan la geenin ee la geeyay xarun gooni u ah oo ay lahaayeen Ra'iisul Wasaare Roble iyo kooxdiisu hubka ayaa la keenay xilli uu Ra'iisul Wasaaruhu ku mashquulsanaa shirka golaha wadatashiga qaran balse ilaa iyo hadda meeshii la geeyay lagama soo qaadin ilaa iyo haddana si toos ah warbaahinta loolama wadaagin waruusiga ay sameynayaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka ayaa ah midkii ugu horeeyay ee ka dhaca magaalada Muqdisho maadaama madaxdii ugu sareysay dalka ay sameynayaan isu aruursi iyadoo muuqata in magaalada Muqdisho ay khatar ugu jirto in ka dhaco dagaal madaxweyne Farmaajo oo dhankiisa isku dayay inuu xakameeyo in magaalada Muqdisho uu ka dhaco dagaal ayaa amray qaar ka mid ah xulufadiisa oo ka mid yahay Cali Mahdi iyo Xuseen Ceydiid inay qoraan ciidamo ka soo jeeda magaalada Muqdisho oo ka hortaga haddii ay dhacdo inay dagaal sameeyaan kooxaha qaswadayaasha ah ee mucaaradka dhanka kale Ra'iisul Wasaare Roble oo la taliyaal ka dhigtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa dhankiisa isku dayaya inuu hardan la galo madaxweyne Farmaajo magaalada Muqdisho uu ka abuuro dagaal si ay uga qaxaan shacabka Soomaaliyeed Roble sida muuqata danka ma lahan in magaalada Muqdisho uu dagaal ka dhaco oo haddii lacag uu ka dhaco wuxuu rabaa inuu dib ugu laabto dalkii uu ka yimid balse madaxweyne Farmaajo wuxuu mar hore baasaboorkiisii dib ugu celiyay dalkii uu ka haystay dhalashada dhanka kalena kulan shaki iyo cabsi badan ku abuuray mucaaradka oo taliyaasha ciidamada qalabka sida ay ku yeesheen magaalada Muqdisho kulankan oo aad loo hadal haayo caawa ayaa galabta ka dhacay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho
ma jiro xog faahfaahin ah oo laga hela waxyaabaha lagu falaqeeyay shirkaasi, balse waxaa ka qayb galay dhammaan taliyayaasha ciidamada qalabka sida. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odawa Yuusuf Raage oo shirkaasi codsaday ayaa waxaa ka qayb galay taliska ciidanka xoogga dalka Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar, taliyaha asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, agaasimaha ku-meel gaarka ah ee NISA Jenaraal Yuusuf Cabdullaahi Fari, taliyaha booliska gobolka Banaadir Jenaraal Farxaan Qaroole iyo saraakiil kale. Xubno ka agdhow kulanka waxay sheegeen in diiradda lagu saaray sugidda amniga iyo la dagaalanka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Kulankaasi waxaa shakiga abuuray markii la sheegay in xog hoose oo soo baxday sheegayso in taliyayaashaasi ay ahaayeen kuwo xiriir dhow la leh madaxweyne Farmaajo oo amarkiisa ku shaqeeya. Ma cadda in saraakiisha kulmay ay ka wada hadleen banaanbaxa mucaaradka qorsheynayaan in Khamiista laga dhigo Muqdisho, taas oo horey maamulka gobolka Banaadir u mamnuuceen in amar la-aan la banaanbaxo. Dhanka kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa caawa jeedi doona khudbad xasaasi ah oo sida ay shaacisay madaxtooyadu ku saabsan xaaladda dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Afhayeenka madaxtooyada Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaa qoraal kooban oo soo saaray waxa uu ku sheegay in khudbadaasi madaxweyne Farmaajo shacabka Soomaaliyeed uga bixi doono xaaladda guud ee dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa caawa khudbad ku saabsan xaaladda dalka iyo arrimaha doorashooyinka ka jeedi doona shacabka Soomaaliyeed. Khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa si toos ah looga baahin doonaa warbaahinta Soomaaliyeed iyo afhayeenka madaxweyne Farmaajo ku qoray warbaahinta gaar ahaan bartiisa Facebook. Muddooyinkii ugu dambeeyay madaxweyne Farmaajo ayaa ka aamusnaa xasaradaha siyaasadeed ee dalka ka jira oo intooda badan uu Rooble abuuray, waxayna khudbadiisu ku soo aadaysaa xilli khilaaf adag uu kala dhexeeyo ra'iisul wasaare Rooble. Wixii ka dambeeyay markii madaxweyne Farmaajo uu Rooble ku sameeyay shaqo joojinta, waxaa jiray kulamo aad uga socday filla Soomaaliya kuwaas oo lagu doonayay in lagu magacaabo ra'iisul wasaare cusub, sidoo kalena xilka looga tuuro ra'iisul wasaare Rooble. Sida dhabta ah lama hubo waxay ku qatanto khudbadda madaxweyne Farmaajo, balse maadaama lagu soo hadal qaaday arrimaha doorashooyinka, waxay taaban doontaa ama saameyn xoogan ku yeelan doontaa ra'iisul wasaare Rooble oo hadda xaalkiisu uu yahay allow sahal. halkaa waxaa inooga eg warkeennii habeenimo. Fadlan daawada haddii ay tahay marka koowaad aad soo booqato janaalkeena, subscribe oo furo gambalelka si aad u noqoto daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena.